booliska lix waxaanu wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid ku soo dhawow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan. Sheekadan anigoo mar cadde ayaa idinla socodsiinaya barta youtube-ka ee marcadda show ayaad ka daawanaysaan. qaybaha ugu xasaasisan ee sheekada ayaan isla soo gaarnay saaxiibkii anteena ayaana tarjumay sheekadan. qaybta xigta ee sheekada waxay ku bilaabanaysaa fariid markii uu maqlay hadalkii daariq ee ahaa in ninka uu sawiray oo u caddaatay inuu beri uu ka yahay dhibaatada loo haysto ayaa isaga oo yaaban waxa uu yidhi waa wax aana dhici karaynin waayo wejigiisa ayaan arkay sidee ayuu arrintaani uu gebi ahaanba beri kaga noqon karaa. intaasi markii uu yidhi fariid ayaa in cabaara inta uu yara aamusay haddana waxa uu sii raaciyey ma hubtaa adiga in aad soo qabatay qofkii saxda ahaa soo macquul ma ahan in nin kale u eg aad idinka soo qabsateen. daariq oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi aniga xitaa waan isweydiiyey balse jawaabtu waa maya ninka saxda ah ee aadna soo qabannayna waa ruuxii aad noo tilmaamtay waana qofkii adiga aad sawirkiisa aad soo muujisay waayo aniga ninkaani si aan u soo qabta waxaan adeegsaday barnaamijyo lagu xadiido wejiga dadka islamarkaana sida dadka gaarka u ah ee guutada bcgas ay adeegsadaan waana barnaamij wejiyada dadka sida saxda ee u soo qaban kara celcelis ahaan 99% sidaasi aawad ninkii saxda ahaa ayaan halkan keennay. kadibna waxaa caddaatay ninkan inuu gebi ahaanba beri uu yahay islamarkaana dembi uusan gelin marka adiga bal isweydii sida sharaxaad aad uga bixin kartay sidaas oo kale ayaa uu ku soo celiyay daariq. yaara oo markaasi hadalkii soo kala dhex gashay ayaa waxay tiri kolley aniga sida ii muuqata meel un ayuu qalad ka jiraa balse ay meesha ay tahay waa la ogaan doonaa. intaasi markii ay tiri yaara ayaa kadib daariq hadalkii uu qaatay oo waxau yidhi wax qalada ma jiraan balse dulligan ayaa macluumaad qaldanna siiyey waayo isaga qofka ninkaani sawiray islamarkaana nagu kallifay inaan soo xirno. fariid ayaa markaasi wuxuu yidhi allah ayaan kugu dhaaranayaaye ninkaani waa ninkii saxda ahaa waayo wejigiisa si fiican ayaan u arkay. daariq ayaa markaasi wuxuu yidhi horta maxaad aragtay si fiican wax iigu sheeg. fariid wuxuu ugu jawaabay hore ayaan wax walbaa kuugu sheegay. daariq markaasi waxa uu ku sigtay inuu mar kale uu ku boodo fariid balse yaara ayaa waxay soo kala dhex gashay labadoodii kadibna daariq ayaa waxa uu yidhi waxba hadalkaa igu soo celcelin ee su-aashayda toos uga jawaab maxaad aragtay adiga. fariid ayaa markaasi waxa uu ku jawaabay dilaagani qofka uu soo afduubto waxa uu ku dhex ilaaliyaa qol gaar ah oo ku yaalla guri aad u yar si toosa uma xirxiro balse dhaqdhaqaaqeeda oo dhan ayuu maamulaa waxaana middaasi u suurto gelinaysa aalad yar oo casri ah oo uu qoorta qofkaani afduuban uu ku xirto waxayna aaladdani dilaaga u sheegaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada qofka isagoo sidoo kale awood u leh xilliga uu doono in uu aaladdani jirkeeda uu ku maaseeyo waana marka uu dareemo in qofkan uu doonayo inuu baxsado. marka uu doono dilaaga waxa uu galaa qofka afduuban wuuna la sheekaystaa isagoo inta badan mawduucyo guud kala sheekaysta sidoo kale waxay u baahan yihiin ayuu weydiiyaa cunnada iyo cabitaanka waxaa jiraan xilliyo gaar ah oo cayiman wakhtigaas ayuu u geeyaa. haddii qofka lasoo afduubtay uu isku dayo inuu diido hadalka dilaaga ciqaabtiisa waxay noqotaa in la maaseeyo korontona lagu dhejiyo. naagtan meydka ah ee aad ii keenteenna waxaan ogaaday inay u dhimatay sun cunnada qadada ahayd loogu daray sidoo kalena haweenaydaani wakhti ku filan oo wejiga dilaagaanay ku aragto ayay heshay waana isla wejiga uu ninkaani u wato kaas oo ah midka aan aniga sawiray. daariq ayaa markaasi waxa uu yidhi laakiin ninkan dembiile ma ahan qofna ma uusan dilin sadee ayay ku dhacday middaas. fariid ayaa wuxuu ku jawaabay ma garanayo aniga middaasi waxba kama sheegi karayo balse arrinka keliya aan kuu sheegi karo kuna xaqiijin kara waxay tahay in ninkani uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee haweenaydan ay aragto ka hor inta aanan la dilin. yaara ayaa markaasi hadalkii soo kala dhex gashay oo waxay tiri arrinkan waxaa macquul ah in wax naga qaldan yihiin ee annaga aan dib isugu laabanno caqli fayowna aan ku fakarno. intaa kadib daariq ayaa wuxuu fariistay mid ka mid a kuraastii qolka taallay markaas ayaa waxa uu yidhi waa hagaag ninkan waa qofkii ugu dambeeyey ee haweeneeday aragto ka hor inta aysan dhiman haddana ma ahan qofka naagta dilay sidee middaasi ay ku dhacdo oo suurtagal ay ku tahay. fariid ayaa markaasi hadalkii qaatay oo waxa uu yidhi soo macquul ma ahan in ninka dilaaga ah uuna marin habaabinaya hadalka uu kuu sheegay iyo caddeymaha uu keenay in ay been ay yihiin. maya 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 taas anigaa kuu xaqiijinayo caddeymaha waa kuwa saxda ah wax marin habaabin ahna kuma jiraan. daariq ayaa intaasi markii uu yidhi xoogaa yara aamusay si uu uga fakaro kadibna hadalkiisi ayuu ku soo laabtay oo waxa uu yidhi haddii aad adiga leedahay waan hubaa ninkani inuu dilaaga haweenayda dilay uu yahay oo aad aragtay
sidoo kalena ninkani uu keensaday caddayn xooggan taas oo ku filan si toosana inaa bilaa dembi uu u noqdo ka dhigaysa. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay in haweeneydani dhimatay ka hor inta aysan dhiman wixii ay aragtay ee qalad ay ahaayeen, balse su'aashu waxay tahay sidee ayay ku dhacday middaas, siday suurtagal ay ku tahay in haweeneydaas indhaheeda ay qiyaanayso ama la qiyaamo. Yaara ayaa markaasi hadalkii soo kala dhex gashay oo waxay tiri: waxa macquula in dilaaga dhabta ah muuqaalkiisii uu bedelay, sidoo kalena waxaa macquula inuu maaskara uu xirnaa, taasoo ka dhigi karaysa inuu qof kale uu eg yahay. Daariq ayaa markaasi soo booday oo waxa uu yidhi: waa macquul iyo arrin u baahan inaan ka fakarno iyada naftirkeeda, balse sidoo kale su'aasha waxay tahay oo meesha taalla, maxay tahay sababta ku kallifaysay inuu wejigiisa u bedesho ama muuqaalkiisa u bedelo? Soo macquul ma ahan inuu doonayo dembiga qofka galay inuu dusha uu ka saaro qof kale isagoona eedaysana noqon marnaba? Laakiin waxaa isweydiinaynaa oo kale, sidee ayuu dileegan uu ku soo darisi karayaa annagana inaan adeegsan doono necromancy? Tanina waa suurtagalnimo aan macquul ahayn, mana ila ahan sidaasi iyo sidaad u fakaraysaan. Yaara ayaa hadalkii daariq markii uu dhammaystay kadib hadashay oo waxay tiri: waxaa macquula inuu doonayo dilaaga sida iska muuqataba muuqiisa inuu ahaado mid aan marnaba la aqoonsan karin. Tusaale, qofka haddii uu soo afduubtay uu baxsado, markaasi dilaaga halis ayuu ku sugan yahay. Sidaasi awgeed ayuu muuqaalka u bedeshay markii uu la kulmaayeyna dilaaga dadkii uu afduubtay. Si hadhow aanan loo aqoonsan ayuu gebi ahaanba uga fakarayay. Markii Yaara sidaasi ay tiri, daariq ayaa markale hadalkii ku soo laabtay oo waxa uu yidhi: haddii ay tahay sidaasi, isla markaana ay soo afduubatid qofkii aad doonaysay, waxa ugu horreeya aad xoogga saaraysa waa inaad goobtii aad ku hayn lahayd amnigeeda aad ku dadaashaa, ee ma ahan in aad muuqaaga aad bedeshaa. Tanina waa qaacido qaab fikirkeeda ka hor imaanaysa. Sidoo kalena haddii aad doonaysid dembiga in aad qof kale u saartid, waxay noqonaysaa marka inaad markaasi qofka aad soo afduubatay marka uu arko muuqaalka aad qofka kale isugu ekeysanaysid aad u ogolaatid, si aana la fahmi karin in uu goobta uga baxsado, si qofkaasi ugu suurto gasho in uu booliiska la xiriiro, qofkii afduubtayna oona ah qofkii dembiga aad la doonayso uu soo dacweeyo. Balse dilaagan qofkuu afduubto wuu dilaa, sidaasi awgeed suurtagal ma noqonayso inuu dembiga qof kalenta uu la maagan yahay. Fariid ayaa markaasi wuxuu isku dayay inuu hadlo, balse daariq ayaa hadalkii ku celiyay oo mar kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo dhowra si mawduucaasi looga gudbo. Oo waxa uu daariq uu yidhi: hagaag waxay ila tahay inaan su'aashaasi jawaabteeda waqti xaadirkan aan ka salgaari karin, sidaasi daraaddeed aan jawaab u raadinna su'aal kale oo aanan ahmiyad ahaan midaan ka yareyn. Misna macquul ay tahay inay naga caawiso dilaaga dhabta inaan gacantan ku soo dhigno? Waxayna tahay iyadoo la iska indhatirayo sababaha dilaaga ku kallifay dadkani inuu dilo, dembigana uu nin kale uu u saariyo. Haddaba maxay tahay sababta ninkan muuqaalkiisa uu u doortay? Waa isla ninkan noo xiran, maxayna tahay xiriirka ka dhexeeya ninkan iyo dilaaga? Su'aashaas ayaa markaasi waxay u muuqatay mid muhiima maadaama uu daariq uu soo jeediyey, Yaarana waa ay ku raacday. Daariq ayaa intaasi kadib waxa uu sheegay sida u muuqataba inay ahayd laba mid in jawaab uu u heli doono su'aashaas, taas oo ah in ay jiraan. Daariq markii sidaasi uu yirina kadib waxa uu raaciyey labadiinaba sida ii muuqata, midna jawaab uma haya su'aashan. Intaasi markii uu yiri, daariq kursigii ayuu ka kacay isagoo qolka kasii baxaya oo waxa uu yiri: waxaan dib ugu soo laabanayaa eedaysanaha si aan mar kale ula hadlo, waana baxay. Daariq ayaa markaasi kadib wuxuu u soo galay ninkii eedaysana ahaa, kadibna daariq ayaa weydiiyey su'aal ahayd: haye, arrinka aan kuu sheegay ma soo xaqiijisay? Waad ogaateen inaan aniga ahayn dilaaga, soo sidaas ma ahan. Daariq ayaa in cabaara ninkii eegay, kadibna waxa uu yidhi: ma waxaa jira cadow aad leedahay ama qof ee cadaawad iyo aana hore idinka dhexaysay? Eedaysanaha xabsiga ugu jira daariq ma uusan fahmin su'aasha la weydiiyey, balse jawaabta aan laga doonayo inta aana la gaarin ayaa daariq mar kale hadal kale u raaciyey oo waxa uu yidhi: waxaan ka wadaa dad cadow kuga ah oo adiga ku necmiyaa jira, iskuna dayaya inay noloshaada ay burburiyaan iyaga oo waddo kasta kuu soo maraayo. Waxaan kaa doonayaa inaad ka fakarto qofka aad u aragto maanta inuu yahay qofka kugu necab dunidan. Ninkii markii su'aashaasi la weydiiyey in cabaara ayuu aamusay si uu kaga fakaray jawaabta, waxaana uu ku soo koobay: maya, ma jira shaqsi caynkaasi oo kale oo maanta aan isleeyahay, mana u malaynayo inuu jiro qof sidaani oo dhan iyo neceb aniga. Daariq ayaa markaasi wuxuu yidhi: balse waxaa jira qof juhdi badan ku bixinaya waddo kastana u soo maraya maanta, in adiga lagu maleeyo inaad tahay dilaaga ubaxa guduudan ee markale maankaada dib u celi oo faker. Ninkii ayaa wuxuu yidhi: ma garanayo qofka uu yahay, xitaa macquul ma ahan in qof aniga heerkaasi intaasi ii neceb uu jiro oo aniga dembi ii saarinayo.
ninkii ayaa mar kale la weydiiyey su'aal si fiican uga fakar waayo macluumaad kasta oo waxay na siinayaan haba yaraadeen wax aan macquul ahayn laakiin jawaabta aad adigana siiso wax badan ayay naga caawin doontaa ninkii ayaa mar kale waxa uu yidhi maya ma jiro oo aniga waxaan ahay keliya macalin dhiga maadada taariikhdii hore mushkiladda ugu weyn ee aan la kulmaana waxay ahayd middii aan kala kulmay ninkii waardiyaha ahaa ee dhismaha dabaqa ee aan deganin waayo markasta mushaarkiisa ayaan ka soo daahin jiray ninkii intaasi markii uu yidhi daariq ayaa istaagay qolkii isaga baxay waxaana uu soo laabtay isagoo gacanta ku sida koox warqada ah markaas ayaa ninkii inta uu soo hordhigay waxa uu ku yidhi adiga waxaad doonaysaan haatan qoyskaaga iyo gurigaaga si nabad ah inaad ugu laabato soo maahan hadday sidaasi aad doonayso warqadahani saxiix kadibna si nabadkeliya ayaa halkan kaga tegaysaa ninkii markaasi daariq waxa uu weydiiyey waxa ay warqadahani ay yihiin iyo waxa ku qoran markaas ayaa daariq wuxuu ugu jawaabay warqadahan waxaa ku qoran heshiis kuu diidayo in aad ka hadasho wixii aad halkan kala kulantay waxayna ka kooban yihiin in dhammaan warqadaha halkani wixii ka dhacay ahaayeen kuwo sir ah haddii sidaasi aad yeeli weysana oo warqadan marka aad saxiixda aad la hadasho ama aad ka hadasho wixii halkanaa ka dhacay oo dhan iyo sirta aan ku heshiinno ogow waxaad la kulmi doontaa khiyaanadii weyneed weliba maxkamad la'aan ayaan si deg deg ah lagu dili doona ninkii ayaa markaasi kadib wuxuu yidhi haddii aan diida ka warran inaan warqadan aan saxiixo daariq ayaa markaasi si carale u hadlay oo wuxuu yidhi adiga nin caqli badan ayaa tahay waxaadna ogtahay kiiskan inuu mid gaara u yahay ma waxaad doonaysaa in aad dibadda aad u baxdo dadka oo dhan aad u sheegtid adiga inay baaris ay kugu socotay ma waxaad doonaysaa dadka inay ogaadaan in xukuumadda adiga ay ku tuhmayso inaad tahay dilaaga ubaxa gaduudan ma ka fakartay saamaynta arrintaasay kugu yeelan karto kuna yeelan karto qoyskaadii adigaba ma isweydiisa waxay noqon doonto falcelinta jamaahiirta amiiradda markii ogaadaan in adiga lagugu tuhmay kiiska afduubkeeda dhammaan dadka bannaanka jooga ha ahaadaan shacabka xukuumadda booliiska boqortooyada iyo dhammaantoodba waxay raadinayaan qofkii ay eedda afduubka amiiradda dusha ay u saari lahaayeen marka haddii aad bannaanka u baxdo oo aad tidhaahdo baaris ayaa igu socotay kunaadan kiiska amiiradda ma waxay kula tahay inay halkaasi ay kugu aaminayaan oo ay ku dhaafayaan mise waxaad mooday arrintaasi kadib in adiga iyo qoyskaada aad nabad aad sii ahaan doontaan i rumayso xitaa ma malaysan kartid waxa lagugu samayn doono daariq markii intaasi uu ku yidhi ninkii inta uu yara aamuse ayuu isaga oon jawaab aanan bixin daariq waxa uu ku yidhi mar kale kiiskan aan ka howlgelayno waa mid gaar ah sidoo kalena hab gaar ah oy baaristiisa ay u socoto sidaasi awood haddii aad diiday inaad saxiixdo warqadan waxaa si deg dega kugu xiri doonaa xabsi gaar ah halkaas oo aadan weligaa dib dambe qoraxdaadan ugu arki doonin ma arrinkaas ayaad doonaysaa mar kale ayuu aamusay daariq oo aad moodid habdhaqanka aamuska inuu ninkan uu aad uga carowday ayaa markaasi intuu istaagay laba tallaaban oo horay u qaaday wuxuu yidhi waxaan la xiriiri doonaa kooxdii xabsiga kuu daabuli lahayd ninkii markii intaasi uu maqlay ayaa cabsi iyo baqdin ay gashay kadibna inta uu qof hurdo ka soo kacay oo kale uu soo salalay waxa uu yidhi ukaadi ukaadi waan saxiixayaa waana saxiixayaa aniga mashaakil ma doonayo waan ku baryaa ii ogolow inaan si nabada gurigayga aan ku tago wax walbana halkan ayaan ku iloobayaa intaasi ninkii markii uu yidhi daariq ayaa dib ugu soo laabtay miiskiisii kadibna warqadihii ayuu hordhigay markaas ayuu ninkii warqadihii ka saxiixday isaga oo lahaa waxaan idiin rajaynayaa dilaaga dhabta inaad soo qabataan sidoo kalena amiiradda aad badbaadisaan saxiixii warqadda markii uu dhammeeyey ayaa daariq ninkii waxa uu ku yidhi wax yar kadib waxaa kuu imaan doona dadkii gurigaada dib kugu celin lahaa inta ka horraysana si nabadda kursigaada ku sii fadhi markii intaasi uu yidhina qolkii ayuu isaga sii baxay isagoo warqadihii sii wataa wuxuu u soo galay qolkii yaara ay ku jirtay xilli ay yaara shaashadda kala socotay waxa dhacaya markaas ayaa yaara daariq waxay ku tiri ma kula tahay ninkan uu aamusayo wixii halkan uu ka dhacayna uusan ka hadli doonin daariq ayaa markaasi hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi waan hubaa ninkan inuusan afkiisa furi doonin waa nin wanaagsan oo doonaya in noloshiisa si nabadgelyo ah ay ku sii socoto mar waan la xiriiri oo ka dalbo in ninkani dib ay ugu celiyaan halkii ay ka keeneen sidoo kalena u sheeg in laba jaajuus oo ninkani uu xilsaaro kuwaasoo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan la socda iyo wax walba oo isaga ku saabsan xitaa waxaan doonayaa inta jeer uu neefsanayo xataa inay iisoo ogaadaan hadday macquul tahay yaara ayaa markaasi waxay tiri weli shaki miyaa kaaga jira ninkan daariq ayaa ku jawaabay sheekada intaasi way ka cakiran tahay waayo aniga ma doonayo duruufta haatan jirta inay iga dhigto midaana taxadar lahayn halkaa ha inoo joogta qaybta xigta ee sheekada ku saabsan dilaaga ubaxa gaduudan qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doonno nabadgelyo